ururka gargaar NGO oo fadhigiisu yahay dalkaasi Denmark ayaa waxa uu maanta isbitaalka weyn ee magaalada Borama soo gaarsiiyay container ay ku jiraan agabyo caafimaad oo loogu talagalay in loogu shaqeeyo dadka bukaanada ee la soo dhigo isbitaalka weyn ee magaalada Borama ayaa munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha isbitaalka magaalada Borama waxana maanta deeqdaasi si rasmi ah ugu wareejiyay maamulka isbitaalka Sheikh Umar Gurey oo ah wakiilka ururka gargaar ee gobolka Awdal waxaan joognaa isbitaalka dhexe ee magaalada Borama ururka NGO maanta halkan wuxuu keenay containerkan adarka saan ay ku jirto 22 nooc waa nooc weeyaan sariir furaash kursi computer waxa weeyaan 579 ururka NGO wuxuu ka shaqeeyaa Denmark uu degan yahay Soomaaliland wuxuu keenaa alaabta ayuu keenaa ergaabo ayaa la geeyay burca la geeyay sheekh baa la geeyay salaxli baa la geeyay hargeysa la geeyay berbera la geeyay gabiil baa la geeyay boorama isbitaalada ku yaal oo dhan waa la geeyay intaasi kadibna agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada boorama ayaa deeqdaasi ka gudoomay wuxuuna sheegay Umar Gurey sheekhna weyn oo maanta ka wakiil ah NGO-ga gargaar oo ku wareejinayay isbitaalka guud ee Borama deeqa ugu soo talagaleen cadadka ay tahay uu sheegay waxa weeyaan 597 xabo oo isugu jira sariirihii furaashyadii trolliskii lagu qaaday patient-ka iyo miisas intaba waxaan sharaf noo inaan maanta kala wareegno iyagana waan u duceynaynaa sheekha iyo ururka uu ka wakiilka yahay oo degan dalka Denmark waxaan leenahay wax badan baa tartay dalkiina horena waa la iniga gudoomay in badan maantana waa iniga gudoomayna aadna wad mahadsan tihiin dhankooga qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa u mahad celiyay ururka gargaar ee maanta soo gaarsiiyay deeqdan isbitaalka waxaan u mahad celinaynaa ururka gargaar oo runtii meelo badan oo Soomaaliland ka mid ah mar walba la garab taagan ahiyo maantana isbitaalkii guud ee degmada Borama qalabka tirada intaa leeg leh ee tayada leh ee ay Denmark ka soo direen jazakallahu khayr baan leenahay wax kale oo oran karnaa ma jirto waa meelaha in la caawiyo mudan meelaha dadka loogu adeego waa baahiyadkii aasaasiga ahaa gargaar NGO wuxuu wax ka soo taray iskama la iimanay ragba ka hawl garay sheekh Gurey oo kamid yahay waanan uga mahad celinaynaa qofku wixii la soo gaarsiiyay ummadiisa soo gaarsiiyay gudayasho ayuu mudan yahay ugu dambeyntiina isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo sidoo kale barasaab ku xigeenka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen waxa farxad gaar maanta noo ah inaan halkan u joogno in aan la wareegno agab caafimaad oo baahi weyn loo qabay oo runtii aad iyo aad aan uga abaal hayno sheekh Umar oo gargaarka maanta na soo gaarsiiyay aadna ugu gocleeyay waqti badanna ku bixiyey sidii hawsha loo heli lahaa gargaar NGO runtii maanta waxaan oran karnaa wuxuu in weyn naga daboolay baahi taagnayd oo waqtigeegii mudan in la soo gaarsiiyo isbitaalka maantana waan ballan qaadaynaa haddii alla yidhaahdo in wax kasta oo la keeno gobolka ama degmada haddii cusbitaal tahay haddii xanaanooyinka tahay haddii goobo kale tahayba in meeshii loogu talagalay la gaarsiiyo waxaan u mahadnaqaynaa NGO-ga gargaar ee walaalaha muxsiniintii gacantooda waxay ka soo bixiyeen ayna soo gaarsiiyeen oo nagu hambalyeynayna runtii waayo baahi ma dhammaato marka baahidaad laga dabooshen ilaahay idinkana wax badan ha idinkaga daboolo waa idiin ducaynaynaa aad baan ugu ducaynaynaa runtii walaalahaas walaalahooga soo xasuusanaya ee mar walba garab taagan وعبد الله داهر وعايز تفيق على ميجا ساب مجال هذا بورما